hadda dhaladan khamriga ah halkan ka muuqanaysa dadka kuwa waardiriya u haa cabbi jiray difaacyadooda taalla waxa yaala khamri waxa yaala kaniin loo yaqaano feego maraxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam ilaahay mahadir iska leh waxaan joognaa maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii tobnaad 2022 waxaan joognaa saldhiggii khawaarijtu ay 3 sano ku cadaabayeen dadka islaamka muslimaanta oo ay ku dhibaataynayeen oo ay ku xirayeen ku dhibaataynayeen oo maalka boolida oo ifsaadka ay ugu kala xukumayeen ayaan maanta joognaa ilaahay baa mahadda iska leh 3 beri ka hor baan qabsannay waxa weeye oo qaayib baan joognaa dhibka ay geysteen dhibaatooyin badan dalkan ka geysteen dhibaatooyin badan bay deegaanka u geysteen ummaddii bar way dhaceen bar way qafaasheen bar way baabaasheen ilaahay baa waxa weeye mahadda iska leh waxa weeye dhibaatooyinka hadda ay sameeyeen waxaa ka mid ah khamrigan hadda dhaladan khamriga ah oo halkan ka muuqanaysa dadka kuwa waardiya u haa cabbi jiray difaacyadooda taalla waxa yaala khamri waxa yaala kaniin loo yaqaano feego waxa yaala wax allaatiya wax ilaahay looga dheeraado ayaa yaala oo dhiba waxa yaala tramadol waxa yaala xashiish khamrigan hadda waxa weeye itoobiyaan weeye waa midka ugu casrisan khamri kan ugu casrisan weeye oo ugu nijaasada badan waxyaala maalkii boolida ahaa la fiisay iyo dhibka ay u geysteen baa yaala ilaahay baa mahadda iska leh ilaahay baa ku mahadsan waxa weeye dowladda soomaaliya oo waxa weeye maal kasta federaalka oo maalka dagaalka ula jira waa mahadsan tahay annaguna waxa weeye ilaahay baa naga dulqaaday.